walaalayaal in laysu qalbi furnaado laysu qalbi fayoobaado la iscafiyo oo walaalkaaga aada wax ka tabanaysa maanta maalin ka habboon oo aada cafi lahayd ma jirta eh inaad cafiso oo aada tidhaahdo ilaahay dartiis ayaan ku cafiyey sidaas daraaddeed ayaan dad wada nool qalbigoodu wadasan yahay waxaa rabbi ay ka tuugaanna wada helayo aan noqonaynaa marka quluubteennu ay isku furan tahay oo quluubteennu ay naxariistu ku jirto oo aan isu naxariisanayno iscafinayno isxaq dhowrayno is-ilaalinayno meeshaas waaye meesha nimcada ilaahay iyo naxariista ilaahay ay ka soo degaysa haddii alla yidhaahdo walaalayaal mar kale waxaan leeyahay sadaqada iscafinta isu naxariisashada maxaa iswalaalaysiga intaba waa inaha ugu muhiimsan ee dadka nagu maanta ay baahida ugu badan ay u qabaan walaalayaal hal iscafiyo walaalkaaga muslimka ah ee soomaaliga ah cafi hadduu wax kaa bi'iyey cafi wixii tegay nooma soo noqonayaan dadkii naga dhintay nooma soo noqonayaan inta nool ayaa dhowrid naga rabto maanta ayay tahay in aan berri iyo berri dambe qurxan haddii alla yira aan ka fakarno marka sidaas daraaddeed soomaaliyey meel kastoo aan joogno aan iscafino aan heshiino aan walaalowno waxa aan wada leenahay aan ka wada shaqayno waxa aan gaargaarka u kala leenahay waa ka shaqayn karnaa ee waxa aan wada leenahay aan ka shaqayno ugu dambayntii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo allaha barakeeyo waxa ay haystaan allah u kordhiyo intii masaajidkan dhismihiisa iyo fikirkiisa iyo taladiisa intii lahaydba allaha barakeeyo niyaddii sameed ee ay ku dhiseen ay ku soo fikireen ee ay muxuu ahay xoolahooda ugu horeenna ilaahay beddelkeeda khayr qaba allah siiyo masaajidkan tabarucaad dad soomaaliyeed oo muxsiniin oo walaalo ah ayaa dhisay khayr badan allah ka siiyo dhulkana dowladdaa bixisay masaajidkana dadkaa dhisay diintu sidaasaa dowlad iyo dadba mas-uuliyad ay nooga wada saaran tahay ilaahay idinkii si gaarana dowladdu way usii saaran tahay waan ilaalinaynaa waan dhowraynaa wixii horumarinaayo diintan samaynaynaa wixii maxaakaa dhaqankeeda xoojinaayo ayaan samaynaynaa ilaahay idinkiis dadka soomaaliyeed ee boqolkiiba boqol muslimka ah walaalayaal diinta ilaahay waa waxa aan ku midaysannahay nasiibka aan leennahay inaan boqolkiiba boqol muslimiin noqonno sunniyiin ahaan shaaficiin ahaan yacni inaan midaysannahay dhinac walba ka midaysannahay tilmaamay midnimadaasi wanaagsan ee ilaahay uu hadiyada noo siiyey aan ilaalinno waxa ka soo sokeeya intaas waa camal adduunye iyo maxaan ku yidhahdaa damac bini aadan ay ku soo dhammaanayaan aan iska ilaalinno ummad fursaddaanoo kala haysata ee noocan ah ee isku maxaan ku yidhahdaa hal ummad ah dhalasho wadaagta diin wadaagta af wadaagta deegaan iyo maxaan ku yidhahdaa dhaqan suuban wadaagta intaba adduunyadu kuma badna waa naxariis ilaahay naxariista ilaahay aan ka jawaabno naxariista ilaahay aan ka jawaabno oo wanaag iyo naxariis dhexdeenna isu naxariisanno aan uga jawaabno haddii alla yidhaah aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaan meel kastoo ay joogaan dadka soomaaliya waxaan leeyahay ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu shirkadda hormuud telekom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EVC Blaskaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha